لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. كنتن أرضي ودمستي برشة القرآن ككريم كأيام ما أنت حفلة قلن شمنت الله جو قبتي هول كسيد محمد عبد الله حسن المقالة ذي تكتشجع. مناسبة وهاي كسر وغيب قلن قار كم ذو علماء الدجان كوالدين ترى شاع رورته يا قيبها كلا دوين يبلش ذا. أيام ورنتي وحفرين مناسبة ذا قدوميها معد ك جامع محمد محمود. وهو ككوبي ما حد كو إلى أفر قيمات. قيمتك هو بعد وقيمت عير يركع حضانة ذا وقيمت بس كلو قاضة بس كلو نكير ولا نقاضة ما أدري بقى يقول درجلي كذا بقى ما دام حريصين ما أدري بقى الله دك إلى لحم هذا وما أدري أي دكتور أقرأ كحفظ جيسة يتربية ذا أدر قيمت سوى قيمت حضانة ذا بس با لغونا قادا لغونا سوهو يا مغرب كي قيبتا كوبا قيبتا لباد وقيبتا شريعة وداد كان هذا ميشا فرنية قرآن كدميي شريعة نوادكتان إنا شريعة كقالن شبيا نمدو كوبا باوغا هرني أروس لباد باوغا هرني وحال كان أكو أروس اي نمر لباد aroos labaad baa u haray geesta kale waxa hadalka iska daba qaatay qaar kamid ah culimada ka soo qayb gashay waalidiinta dhashay caruurta assalamu alaykum wa rahmatullah wa barakatuh jazakumullah khayr kulli culimada baa ina tusaaliyay wacad inay nasiyay ahayn sunnimid meqam iyo meel wanaagsan karaamale sharafad xurmale waxa ah waajib inagu ah marka koobaad inaynu hambalyeyno ardayda qur'aanka kariimka dhameysay waxaan leeyahay marka koobaad iyaga hambalyo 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 ilaahay subxaanahu wa ta'aala idin ka dhigo kuwii naftooda wax taray ummadana wax taray waalidkoodana wax taray allah idin ka dhigo marka waxa aad leedihiin moral iyo in la idin siiyo ixtiraam iyo mudnaan dheerada in la idin siiyo aad iyo aad waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalya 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 ayaan idin leeyahay allaha barakeeyo socodkiina iyo fadhigiinii iyo waqtigii badnaa iyo qiimaha badnaa qaadateen marka labaad waxaa iyadana mudan macallimiinta waqtiga dheeraadka ku soo bixiyey in ay ardadaas soo gaarsiiyaan heerka ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana waxaan leenahay sacyigoodii ka dhigo mashkuura orbiin laba qalaad oo alaabiida guursaday bigsharkii tasuuraan ayaa beeranka dhali ilma baas bishima diiran oo bahalaho waalan oo bocor bacayro kala biidu adigaa leh madax buuran oo baabul balan biidu adigaa leh cidda aan bilaabuhu jaran biidu adigaa leh targal barida loo dhubay oo balaqsan oo fool xun oo baaba xaalkiisi biidu adigaa leh bisadaan sidooda hurul bacan istaagaan haasaawabad ugaa fashilan biidu adigaa leh bad waxaan nitaasayn karaba biidu adigaa leh balankaaga hoose ku taal burada ceebeede waa waxaan biyana mayri karan biruno gooyriidi war bad waxaan nitaasayn karaba biidu adigaa leh kaas waa biid geestooda qaar ka mid ah ardaydii qalin jabinaya ayaa dareenkooda la wadaagay telefishinka RTN iyagoo sheegay inay maanta u ahayd maalin farxadeed maadaama ay barteen wixii wax la bartay wixii ugu wanaagsanaa oo Qur'aanka Kariimka bismillaah marka koowaad magacaygu waa Samir Cali Sayid waxaan ka socdaa Macadul Hidaaya waxaan ahay ardayda halkan ku qalin jabinaysa maanta aad baan ugu faraxsanahay sababtoo ah waxaan intaas oo dhan aan u soo rafaadeynay hammigaan aan intaas oo dhan sugayay aan ku soo rafaadeeyay baan maanta gaaray alxamdulillaah baan leeyahay thumma alxamdulillaah bacdin waxaan u mahadcelinayaa macallimiinta intaas oo dhan nagu soo rafaaday nagu soo dadaashay nagu soo tabacday iyo waalidkii iyaguna na soo garab qabtay ee intaas oo dhan aroortii markaan aan jiifno na soo kicin jirana dhihi jirana kac qur'aankii tag oo qur'aankii soo xifta way naga sugayay inaan iyaga maxaydaan sharaftooda kor u qaadno waxaan leeyahay aad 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 baa u mahadsan tihiin ilaahayna ha idinka jazaa'isiiyo waxaan idinku ducaynayaa fardowsal aclaa inaan insha allah ku wada waxaa la dhahaa Cabdicasiis Cali Maxamed maanta sabti ah waxaan ka qalin jabinayaa macadka Al-Hidaaya waxaan maanta ka salaamayaa meeshan ummadda muslimiinta meel kasta ay ku nooshahay
ugu horeeya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo ummada caamada muslimiinta meel kasta ay ku nool yihiin. Runtii maanta farxaddeena lama soo koobi karo, maxaa yeelay maanta qalinjabintii nagu horeysay maaha run ahaantii, laakiin wax laga qalinjabiyay, wixii ugu wanaagsanaa ayaan ka qalinjabiyay maanta. Waayo wax badan, in badan ayaan ku taamayay Qur'aanka inaan mar aan ka qalinjabiyo. Maantana alxamdulilah waan ka qalinjabiyay, maasha Allah. Dambeyntiina waxaa dareenkiisa la wadaagay telefishinka RTN Cabdinuur Macalin Xasan oo ka mid ahaa waalidiinta dhashay ardayda maanta ka qalinjabinaya barashada Qur'aanka Kariim. Dareenkaygu aad iyo aad buu farxaddaydu aad bay uga sarreysaa. Waxaan ahay waalidka caruurtiisa ay qalinjabinayso, Qur'aanka ay ka qalinjabinayso. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo in la helo arday xaafidiina ama arday Qur'aanka Ilaahay xafiday. Waa wax oo aakhiriya adduunba anfacaya dadka. Waana waxyaabihii uu Nabigu sheegay sallallahu calayhi wasallam, uu yidhi ruuxu markuu dhinto waxaa raacahaya saddex, hantidii iyo maalkii, hantidii iyo muxuu ahay iyo wax walbuu raaci, waxaa ka soo noqoni wixii oo dhan camalkiisa waa ku hadhi. Camalka hadhahaya waxyaabaha jaariyada ee soconaya waxaa ka mid ah ilmaha u ducaynaya. Waxa weeyaan waxyaabaha waalidka weligii aan ka dhammaan inbuu ku jiraa hadduu ilmaha ugu fiicnaado oo sida sadaqooyinka jaariyada. Magaalada Jigjiga oo caasimadda deegaanka Soomaalida ayaad ka dareemaysaa isbeddel ka imanaya dhinaca diinta, iyagoo ay dadku sheegaan waqtiyadii hore ee dowladdii hore ay jirtay inayna jirin macadal lagu barto oo si gaar ah loo leeyahay oo lagu barto Qur'aanka iyo waxyaalaha la midka. Xudin Aadan Maxamed, Xudin Xarago, telefishinka RTN, magaalada Jigjiga. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raaciya weydiimaha isdiiwaangelinta, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, email-kaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib, caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira application-ka Dahab Plus adiga oo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shield. In ka badan $162 oo caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba. Ku isticmaal applicationka Dahab Plus.